waxaan salaamayaa saxaafadda kala duwan ee xarunta baarlamaanka ku sugan. Waxaan runtii aad u salaamayaa iyana dhammaan guud ahaan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland, guddidiisa fulinta, guddoomiyeyaashooda kala duwan iyo guddiyadooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. waxaanu ahay saad la socotaan saddex xubnood oo kadib ugu dambeeyay komishankii qaranka si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey. waxaan leeyahay boqolkiiba boqol aad iyo aad bay u mahadsanyihiin. insha allahu sida kale caalumada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay maanta komishankii way noo jiraa. insha allah cadaalad iyo mataqaanaa qorshayaal wanaagsan iyo isu calool furaan insha allah waa nalaga fisho. wax dhibaato ah oo aan waxaan wanaagay inaan ku soo kordhin doonaa qaranka iyo dalka ma jiraan. aad iyo aad baan idin salaamayaa. salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. aad